بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قدومك شرفت لي حل بعنا ضوا سلام يا سلام كدب. أنا دوت إلى جري واحد ربعين سؤال ويديو قدومك يو قد كماريد سؤال شا ساعة حل بعنا ضوا هالكوا كدوت يا وربحنا في عن يو كتربيش في عنا ويبحنا يا وحاني وهذه كثير سؤال كقباس دين لو ويلي وحان ملا قبانا يا ملا قرية عيد موحي سارن تاي نسوى اسكها اللينا وهي يعني بشروع دي عمد الكبه حيسي قار بدن وكميدة كمدو دين وحاني وقد دو دين لا وحبا لقا سوقا دين هذا الكحل دبان الله براكتس كان سوى مرني وحا كميدة ها كدقى الشقال عاصر اللي هينو حل دبان كستو هل كان يميد حصو contribution kiis oo yiraahdo ama waa qaadanay ama uu cudur daareeyo contribution kiis laakiin markaan maanta dhar hadalno haddii aad dhaw koobkiini qaadataa ama marka qaar kood tii xukuumada la qaato madaxweyna laga saxeexo laban hoogo raali haa afka ka fogaay hoogo dadka gadaal si fiican kuma maqlaayeen hoogo yar raali ari waxa jira hay taliiga haa أما هذا هو حكومة كذي لقاطه حتى كي قد يعمل أتركم إلا لقطها نعدي تاسي لقط حدروي أنا كو حدروي إن حد بان كستو هل كان كهالي إلا الشيغو هذا الكيس إلا قيمة يوم لحصو لقى كان إيو تاسو هاي قدو قدو كلا بعد وحوية حفيز كان عندي سينا حفيز آد ياد مهم ويسيدي حد بان هذا الشيغي يا حفيز كلا الله منه meelaha dawladuhu maamulkooda iyo uu ka saxmo ayuu ka mid yahay xafiisada kale waxaa ka mid ah dabcan xeer gaariyaha guud ee garsoorka guddiga musuqmaasuqa garyaqaanka kuwaasoo dhan nidaam adduunku badanaa uu ku faa'iideeyo oo ah inay marka ugu horeysa ku yimaadaan si aad u adag oo nadiifa marka ku xiga inay haystaan job security oo shaqadooda aan executive ku aanu ka qaadi karin si sahal ah in noloshoodu ay cayiman to nolol fiican ay haystaan iyo isagoo intaa loo sameeyay hadduu ku xadgudbo sharciga in ciqaab adag uu maro nidaamkaas ayaa layna ka rabaa guddigu maskaxda inuu ku soo dhiso shaqada uu qabanayo ayaa la rabaa oo waana xafiis aad iyo aad u muhiim ah inta markaan ka baxo meelo badan oo sharciga waxaa ku qoran sida dastuurku qabo waa in la xusaa qodobka ee aan looga tegin sida dastuurku qabo marka meelo badan uu ku qoran yahay laakiin qodobkii la soo qaado wey waxaan guddiga ku amaanayaa qodobo isku mid ahaa inay qaar isu geeyeen qodobka shanaad iyo lixaad waa isku dhow yihiin in la isku daro sida haddaba samayseen qodobka koo laatanaad iyo labiyo labaatanaad way isku dhow yihiin in la isku daro qodobka labaatan iyo sagaalaad iyo soddon iyo saddexaadna way isku dhow yihiin in la isku daro qodobadaasina fiirisaan intaa waxaa ii weynaysa qodobka lixaad meelaha uu kontroolo garyaqa hantidhowrka guud waa inay ku jiraan shirkadaha dawladdu ay heshiiska kula jirto yacni xafiisyada dawladda iyo shirkadaha dawladdu heshiiska kula jirta brifka yaa walaal meelo badan meel kastoo dawladdu lug ku leedahay xafiiskana wuu kontroola qaabdhismeedka xafiiska sidaasoo kale waxaan ka qabaa hadda agaasimo waaxid yuu leeyahay agaasimo guud ma leh marka qaabdhismeedkaasna inaad fiirisaan qodobka labaatanaad wuxuu ka madax banaan yahay madax banaanidu way ku qorantay laakiin waa in la hagaajiyo wuxuu ka madax banaan yahay faragelinta shaqadiisa ee dhammaan madaxda dawladda waa in la dhaho hay-adaha dawladda ayaa la leeyahay hay-ada maaha madaxda dawladda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dawladda madaxda dawladda laakiin hay-adaha dawladda ayaa ku qoran hay-ad maaha waa shaqsiyaadka madaxda ka ah hay-adaha dawladda inuu ka madax banaan yahay weeye xasaanadiisa waa sax xasaanad inuu yeesho weeye laakiin
دم ولوسوغي كرا و هاد دم ولوسوغي كرا و كالا هيدا شقادي سباريس لكن دم بكالا هادو كرا مركز ولوسوغي كرا سجا يوكو كوس شقايا يحفظ لياش و دي دم بكالا غران لكن دم بلا هيدا شقادي سباريس لوسوغي كرا انا ساكنك تاوي هابرا مدى عريستا و انا جي هادو هكاشيري waxaa ku qoran inuu yaqaan law law waa badan yahay laakiin law ee isaga laga rabo waa financial law weeye shaqada dhaqaalaha weeye maamulka maaliyadda weeye waxa la yiri 10 sano oo xirfada xirfada looga baahan yahay sidii halkan xidhiban hore uga sheegay ma xirfad kasta waa xirfad la xidhiidha maaliyadda weeye qibradiisu waa inay maamulka maaliyadda la xidhiidha taas buu markaa uu shaqadii ku qaban karaya وعن قوى وحبدا وحلقا قري سيدا وكو إيمانا يو لكن سيدا وكو وحفيسك وقتل يو أنا قوى عن قوى إلا قدروا برلمان يا دعوين يا هرتا عبشك كيني marka la leeyahay hay'ada loo dhisayay inay qiimeeyaan laakiin in cabasho cidi ka keeni karto marka ugu horeysa baarlamaanka Soomaaliyeed uu ku leeyahay dabcan uu ku leeyahay hay'adaha dawladda oo dhan uu ku leeyahay oversight-ki iyo la xisaabtankii inuu ku leeyahay way baarlamaanka Soomaaliyeed for example waxa loo adeegsan karaa in dad siyaasiyiin lagu magac dilo ayaa loo adeegsan karaa hanti dhowrka guud taas markaas iyadoo laga taxadarayo waa in guddiga baarlamaanka iyo baarlamaanka tiraa ay dacweyn karaan oo dhihi karaan abkii uu hanti dhowrku u shaqeynayay kuma shaqeynayo wayna dhihi karaan waynay jirtaa cid soo jeedin karta inaanu si fiican u shaqeyno cid soo jeedin karta waynay jirtaa waa la sheegay sida loo baarayo laakiin yaa dacweynaya oo ka cabanaya ma shacabka ka cabanaya ma xukuumadda ka cabanaysa ma madaxweynaha ka cabanaya waa in loo sameeyaa cid hadduu si khalada u dhaqmayo ama dad siyaasiyiina isagoo aan wax ku haysan magac dilayo waa in loo helaa cid dacweyn karto oo loona karo brax fiicnaa hanti dhowrka guud kuma shaqeynayo intaas baan ku soo gabagabeynayaa laakiin waxaan guddiga runtii aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay aad sharciga u fiiriyaan hanti dhowr guud siduu ku imaanayo iyo siduu ku noolaanayo iyo siduu ku shaqeynayaana ka madax banaanta executive-ka sida uu lagula xisaabtamayo isaga laftigiisa oo xafiis muhiim ahna ay caddahay saasna inay ka fiiriyaan sharciga overview-ga sida guud ay sameynayaan qodobka lagu murmay meeshan xarafka S qodobka lixaad waxaan ogahay hadda wuu kontroola wuu diiwaan geliya waayo markaa wasiirka ahaa mar walba waxaan maqli jiray hanti dhowrka guud ayay ku jirtaa F-16-kii uu ku jiraa maaliyaddu laba heer weyn heer waxa weeye wixii baarlamaanku ansixiyey ma lagu dhaqmayaa anigu ma too sensitive kama ihi hadduu maaliyadda fiiriyo ma la haysataa wixii baarlamaanku ansixiyey horta waxaan budgetka ma ku jirtaa waynu isweydiiyo qofku wuxuu diiwaan geliyay muxuu diiwaan geliyay dabcan wuxuu diiwaan geliyay waxaan budgetkii laysku raacay ma waafaqsan yahay bas marka dambena wuxuu qabanayaa budgetkii lagaa qaaday si saxa ma loo isticmaalay waa laba shaqo oo kala duwan hadda waa saas uu diiwaan geliyaa wuxuu fiiriyaa inuu budgetkii laysku raacay la haysto markii la qaatee xaafadihii la geeyana sidii loo rabay ma loo isticmaalay ayuu fiiriyaa marka anigu wax dhiba uma arko weliba markaan musuqmaasuqa la dagaalamayno intii la dhihi lahaa milyankaas iska saxeexi lahaa hadhow ka daba tegi lahaa inuu fiiriyo budgetkan laguu keenay ee diiwaan gelinaysaa ma ku jiraa budgetkii baarlamaanku ansixiyey waxay ila tahay mas-uuliyad waxoogaa ku daraysa la dagaalanka musuqmaasuqa.